runtii maanta waxa weeye in waa maalintii ay ku dhawaaqday maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga ah in ururadu furan yihiin iyada oo ka soo jawaabtay dacwadii aanu u gudbinay annagu runtii laba dacwadood baa loo gudbiyey tii ay golaha wakiiladu gudbiyeen iyo tii annagu aanu gudbinay annagoo ah dadkii magaranaysaa ama muwaadiniintii danaynaysay in ururada la furo waxay maxkamaddu ku mahadsantay inay taayadii ka soo jawaabtay iyada oo sidaa og tihiin ay tii kalena ay diiday ama dacwaddaa kalena ay celisay marka maxkamaddu go-aankeedu wuxuu noqday oo ay qaraarisay qaraar ku gaadhay in ururadii furan yihiin runtiina waxa weeyaan arrin ka muhiimsan doorasho kasta maxaan ku dhahdaa waxa ay inoo sheegeen ama ay ku doodeen qolooyinka diidanaa waxay ku doodeen madaxweynaha la kordhinayaa doorashadiisa dee waxa weeye madaxweynaha in la kordhinayo doorashadiisa kamaynaan maqal xukuumadda kamaynaan maqal xukuumaddu waxay inoo sheegtay in doorashooyinkao dhan lagu qabanayo waqtigoodii in doorashooyinkao dhan lagu qabanayo waqtigoodii marka waxa weeyaan ta muhiimka ahina ee wax oo dhan ka muhiimsan doorasho kasta doorashada ka muhiimsani waxa weeyaan in loo dareero axsaabta in loo dareero oo la furo ayaa ka muhiimsan waayo waa aasaaskii waxaa sheegaya dastuurkeennu waa shan qaybood qaybta koowaad xubinta labaad waxay ka hadlaysaa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka iyo mabaadi'da aasaasiga ee waddanku ku dhisan yahay mabda'a siyaasiga ee waddankani ku dhisan yahay waxa weeye nidaamka xisbiyada badan weeyaan nidaamka xisbiyada badan xuquuqda xaqa siyaasiga ee ugu aasaasisanina waxa weeyaan muwaadinka in la dooran karo waxna uu dooran karo taasay ka soo burqanayaan xisbiyada la dooranayo taasay ka soo burqanayaan madaxweynaha la dooranayo dhammaantood waa dastuuri weeyaan ninka yidhi doorashada madaxweynuhu baa dastuuriya waxa weeyaan maba oga in mabda' uu yahay mabda'a aasaasiga inuu yahay in qofka muwaadinka lana dooran karo waxna uu dooran karo halkaasay ka soo burqanaysaa doorashada madaxweynuhu halkaasay ka soo burqanaysaa doorashada haddii beedanka leeyahay golaha wakiiladu halkaasay ka soo burqanaysaa furista xisbiyadu waxa aasaas u ah qofka muwaadinka in la dooran karo lana dooran karo waa mahadsantihiin.